السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. meesha naga daawanaysid waa sheef baraaro. maanta waxaan wadnaa melsaana ama baljiina hadba saa u taqaanid. alaabtan innaba caadi maaha, kaaliskaaran casariye yar oo macaan waaye. waa cunno healthy ah haddaa u baahan tahay diet inaad samaysid ama aad miisaan ridid. ma kaaga baahna inaa waqti badan cunno badan aad gelisid. halkaas waxaa noo yaala rootig jajaban, goorof iyo uusti, hal xabo ukun ah iyo laba xabo melsaane ah waan soo diyaarsanay. biyaa noo yaala halkaas. waxaan sameyneynaa hadda waa jarjaranaynaa. adi haddaa istirahdid wuu kaa wada go-ayaa labadaas calaamada idinka dhigay labadaas qaado ama labadaas alwaax. waxaad sameyneysaa waa kala jaraysaa marka hore, dhexdaa ka kala jaraysaa yuu kala fuqin, yacni sida rootiga loo jarjaro kale markii la dhahaan burgerka la dhex gelinaya camal baad u jaraysaa. marka hore saas dheh, dhexda saas uga kala bar, haddana hal xaba saas iskugu jar. waa fahmaysaan u maleynaa, kulley waa aragtaan. saasa usoo jarjaranay annaga asxaabay alaabtii. hadda waxaan sameyneynaa biyaan soo qaadanay, biyaha iyagu waa noo qabow. waxaan sameyneynaa biyahan ku shubeynaa, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cusbo. saa u jarjaray waa fahanteena u maleynaa. cusbaan ku darsanay hadeertaan wax yar, ada ilaa 3 daqiiqa 4 daqiiqa sugeynaa. kabacdi waxaad sameyneysaa ka bixi biyaha, softi soo qaado, softiga saas ku qallaji, biyaha dhanka qallaji. biyaha markuu ka qalla insha allah stepkeena dambe u gudbeynaa. waa ujeedaa wuu noo diyaarsan yahay hadeertaan. waxaan sameyneynaa halkii xabo waxaan dhex gelineynaa jab yar oo goorof ah. goorofka waxaan usoo jarjaranay si oo dhuudhuuban. hal xabo ukunahan soo qaadanay, sidoo kale caanaan ku darsanaynaa. intaas isku qaso, sababtoo waa intaan dhex gelin lahayn oo rootiga jajaban aan dusha uga marin lahayn. hal xabo aad soo qabanaysaa rootigii, waxaa ku darsanaysaa wax yar maraq digaag ah iyo wax yar basbaas. basbaaska haddaadan rabin waad ka reebi kartaa adiga. fiidoogan xoog wuu ku socdaa ma ogadiis. isku walaaq saa si fiican isku dhex geli. waxaad sameynaysaa soo qaado melsaanaha, hal xabo soo qaado, uustiga ama farmaajada dhex geli hadba saa u taqaanid, ama jiiska. haddana goorofka saas u dhex geli. goorof haddaadan haysanin chickenka yaryar ee khafiifka ah waa ku dhex gelin kartaa sida goorofka loo sameeyo. saasa usoo samaysanayna asxaabe. alaabtan innaba caadi maaha, haddaa baratid waa kaale iska arag. saasa usoo wada samaysanayna, kulli waa soo dhex gelinaynaa goorofka iyo uustiga haddii alla idmo. steebkeeda kale u gudbeynaa insha allah. waxaan saliid ma kaaga baahna, waxba ma kaaga baahna, foornada le saas ku gelinaysaa. cunadan kaale iska arag. diet haddaa ku jirtid waa ku anfacaysaa. sidoo kale waa cunno healthy ah, saliid iyo waxba faad aan lahayn. ukunta iyo caanihii baan dhex gelinay, kabacdi rootigii baan soo dhex gelinay. sorry, rootiga jaban waaye, rootiga loogu talagalay chickenka in lagu dubo. saas usoo dhex geli. markaas caanihii iyo ukuntii aa soo dhex gelisid, rootiga dhex geli haddana. saasaan usoo dhamaystiranayna insha allah. weelkii foornada waa soo diyaarsanay, foornada aan ku gelin lahayn bac baan soo saaranay saxankii foornada. foornadeena way sii shidan tahay, 180 ay joogtaa. wuxuu noogu jirayaa 20 daqiiqo. alaab yar oo kaale iska arag oo yaa intaad soos u samaysatid aan salaato u samaysatid aad isku cuni kartid weeye, caadi ma ahan. 20 daqiiqo noogu jirayaa asxaabe. daawashadiina aad ay ugu mahadsantihiin. haddaad cusub tahay subscribe-ta noo saar, waadna ku mahadsantahay. haddaad nala joogtayna sidoo kale noo like garee, saaxiibadiina la sii wadaag. waxaa fahmi weysaan insha allah commentiga. alaabtii waa taasaa, alaab kaale iska arag. annaga soosaa usoo samaysanay, innaba caadi ahayn. waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. alaabtan caadi maaha, haddaad miisaan ridaysidna maaragtaa alaabtan casho qada ka dhigo. kaaliska arag waadna waxaa ku dhargaysid, waana qudaar fitamiino badan bay leedahay.